wadatashiga xeerka saxaafadda galmudug ayaa maanta la soo gabagabeeyey. Labada maalmood ee uu soconayay ayaa looga doodayay qodobo muhiim ah, iyadoona ka qaybgalayaashu aragtidooda ay soo jeediyeen. Marka la soo gabagabeeyey, ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug Abshir Cabdi Shiiqow. Waxa uuna sheegay in wasaaraddu dadaal ay ku bixinayso in xeerkani uu gaaro dhammaan wariyaasha galmudug si ay aragti uga dhiibtaan. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan ballan qaadno inaan ka mira dhalinno haddii Ilaahay yiraahdo dhammaystirka xeerkan, innagoo rajaynayna gacmihiina iyo taageeradiina iyo qalbigiinaba inaan nala garab istaagtaan si sharcigan usoo dhammaystirmi lahaa. Runtii wixii laga wada tashto waxa la iska weydiiyo, wax lagu daro, wax laga dhibo, wax ka soo baxa wadar ogol. Wax la yidhaahdo wadar ogolna berrito waxa weeyaan cid diidi karta ma jirto haddii mar la isku waafaqo la sharciyeeyo. Waxaan qaybinay nuqulladii dukumeenti sharciga halkan yaala. Maalinta baarlamaanka uu tegayo ka hor wax waa laga bedeli karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Waxaan codsanaynaa si gaara iyo si guudba, haddii aad u aragtaan meelo ama qodobo aad isleedihiin lama jaan qaadi karo wacyiga galmudug ka jira, inaad nala soo wadaagtaan. Inaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan komitiyadiina ku darno. Mar kale waa ku mahadsan tihiin sida dulqaadka badan iyo waqtiga dheer aad fariisateen. Runaantii waxaa la marayaa labadii duurnimo ku dhowaad, intaasna doodo iyo waxaad ku jirteen wax ka bedel iyo wax ku dar. Wax intaa ka gadaal waxaan leenahay shirkii labada maalin loo socday ee qeybtii koowaad ee laga daahfuray caasimadda. Maanta halkan ayaan kusoo xiranaynaa. Waxaa la qorsheynayaa in dhammaan degmooyinka galmudug la gaarsiiyo si wariyaasha ka howlgala ay talo ugu yeeshaan xeerkan, kaas oo ah kan lagu dhaqi doono warbaahinta galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Duuse Mareeb.